maayur ku-xigeenka magaalada burco meel babliga hadda ka hor wuxuu ka sheegay in isaga iyo maayurkuba ay ku biireen xisbiga kulmiye kulmiya ma inuu noqdo ma aha gabood lagaga dhunto isla xisaabtanka iyo waxqabadkii bulshadu ay noo dooratay burc maanta waxay leedahay wadka ebo soo diro waxbaa aniga i dheer annagu idin odrhan mayno waannu idinka taariibaynaa idinka tariibmaynaa waanu hee idinla dhimayna xildhibaanada isbedeldoonka gulaha degaanka ee degmada burco oo ay hogaaminayaan saddexda guddoomiya gudi hoosaad ayaa maanta soo dhoweeyey guddoomiyaha gudiyhoosaadka howlaha guud iyo jidadka axmed ducaale shire xildhibaanadani ayaa intaasi kadib waxay baaq dheer u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaanaay xildhibaanadu sheegeen in xisbiga maxaafidka ah ee kulmiye aanu noqon doonin gabood lagaga dhuunta bulshada waxaan halkan isugu nimi inaanu bulshada reer somalilan iyo kuwa gobolka tugdheerba u caddayno ugana waranno xaalada degmada burco ay ku sugan tahay degmada burco maamulkeedu waxa ay caadaysi ka dhigteen in dhammaan shuqooyinkii degmada laga waday ee golihii deegaanka degmadu dooratay ay wadi lahaayeen halkii lagu wadi lahaa aha kalfadhiyada inay qabanba waayaan oo ay tahli waayaan bishii koowaad ee sanadkan ayaa ugu dambeysay kalfadhi degmada burco dadweynaheeda loogu adeego qorshayaal lagu bisleeyo lagu xisaabtamo oo maamulkaasi uu soo fadhiisto intaa waxaa dheer saddexdii gudoomiye gudi hoosaad baa fadhiya saddex kalfadhi baa januari ilaa agost qorshaysan muddada inay qabsoomaan intaa kalfadhi kalfadhi dhexdiisana howlo badan baa gobolka tugdheer ka soo kordhaya degmadan oo ay ahayd xataa haddii ay qaban kari waayeen oy tahli waayeen inay guddi joogtada ah u yeedhaan haddaba habacsanaantaa maamul kadib markii awooddii la laalay waxay keentay in haba yaraate fadhiyadaasi ay suroobi waayaan waxaa intaa dheer sharci kutamassho maalin walba joogto noqotay burco maanta waxay leedahay wadka ebo soo diro waxbaa anigai dheer degmada burco hadii siyaasad qaran ay ahayd in la qaatay oo degmooyinka kalfadhiyada aan caadigahayn laga laalay burco waxbaa u dheer dadweynaha reer burco waxaan leeyahay marka hore waxaanu nahay dadkii aad soo doorateen baanunay nin waliba wuu garanayaa markuu ololeynayey dee kelibadiisii way duubayin waan ka xunnahay laba saniyogoogo-aa dibu dhaca inagu yimid degmadii halkay marayso waynu ognahay oo ay ka hadhay degmooyinkii la khayrka ahaa anigu waxaan ahay in badan badan baan anugo wax badan xeerinaya aan wax badan eegay waxaan ahay ninkii ugu <laughs> dambeeyey uguna <laughs> dhowaa nimanka nimanka doonta wada maanta waa halkii ugu dambaysay wax dambooo aynu eeganaa may harhin annagu idin odrhan mayno waanu idinka tahriibaynaa idinka tahriibaynaa waanu hee idinla dhimayna maanta marka koobaad waxaanu isugu nimi inaannu soo dhowayno walaalkay guddoomiyaha gudida howlaha <muchas> guud jidadka iyo gaadiidka ee dowlada hoose xildhibaanada iyo golaha degaanba uqaabilsan xildhiban axmed ducaale shire halkanmaanta waxaan ku fadhinaa sadex xubnood oo kamida gudidii joogtada aadahayd ee ay magaalada burca dooratay taasoo ka dhiganaqlabiyadii golaha waxa halkan aanu ku fadhinaa gudidii dhaqaalaha ee magaalada u qaabilsanayd dabagalka cashuuraha maamulka iyo maiyawaxaanu halkan ku fadhinaa oo nala jooga labadii xubnood ee aan u xulannay e aan u nomineed garaynay inay bedeli doonaan maayirkaiyo maayir ku-xigeenka magaalada bro axmed ducaale shire oo runtii ah haddaanaan is yeelyeelaynin sadded saddex iyo tobanka xubnoodba waanu isnaqaanaa e ninka noogu afgaaban maanta waxa axmed soo kiciyey waa halkii ugu dambaysay wey markii aanu aragnay sida hantidii ummadda aan waxna loogu qabanaynin meelo khaldanna ay ku dhacayso umadana cashuurtii la kordhinayo kaylana ay jirto ayaanu halkan ka banaywasaadarmagudaaamagahaqadda waxaanu ka bilownaysimwaaaadaarimaagudaauaabisandladha hoose iyo gobolada isagoo nala socdona waxaau tagnay wasiirka arimahagudahaee jmhuuyada somalila xafiiskiisaaan ugu tagnay documentation in badanoo ka mid a si gaara aanu ugu gudbinay ha-adaha dawliga ee quseeya ayaanu la wadaagnay wasiirku kelmad buu nagu yidhi maalintaas wuxuu nagu yidhi saddexdiinin u maqli maayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka aqlabiyaddii mar haddaydi ka maqan tahay idiin maqli maayo kulankii kaa noogu xigay

annagu waxa weye da cidda beddeleysaee gacanta u taagaysa wkuwii hor na idinkaa keensaday hase yeeshee nidaamka iyo xeerarka waddanka u yaalla idinkoo soo raacaya magaaladiinni ku noqda xafiiskii barasaafka taga dacwaddiinnii ku soo oogo halkaa soo mariya qoraalkii oo sharciyeysan oo qodobaysan oo aanu ka tixraacayno xerosaadka trega ee lagu maamulo degmooyinka iyo gobolada

waanu leenainagoo xildhibaanadii degmadaah mas-uuliyiintii magaaladaah aan jecelahay intaanay magaalada buro u soo kici timin inay soo gebagbeyaan idwaa waradaa kalfadhiyada aan caadiga ahayn iaad noo furtaawa inantii magaalada buro u dhalatay ee bushaare cali baande haddii ay dembi gashay maxkamadeedii halasoo gebgabeeyo oo la soo afjaro oo xukunkeedii ha la qaado ayaanu leenahay haddaan xildhibaanadii golaha deegaanka magaalada ugu dambayntii maayur ku-xigeenka magaalada burco meel bablia hadda ka hor wuxuu ka sheegay in isagai iyo maayirkuba ay ku biireen isbiga ulmiy aayirku meeluu ku dadeeyeyma jirto myirkiyo maayur ku-xigeenku hadday kulmiye ku biirayaan waa caadiobayuyiiin laakinumiy inu nodo ma aha gabood lagaga dhunto isla xisaabtanka iyo waxqabadkii bulshadu ay noo dooratay annaga ah xildhibaanadii kulmiye ka soo baxay annagii axmed ducaalo shire iyo xildhibaano kaloo fara badan baa aha xildhibaanadii ka soo baxay o haddana isbeddel doonaya marka xisbiga kulmiye yaanu noqon in gabood ninka wax soo qarribay ee magaaladiisii soo dayacay inuu dhufays ka dhigto uu kaga dhuumanaya isla xisaabtan iyo waxqabadkii maahaala soo dhawaada la jaan qaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal social midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo